تليها عيد مدى حوق دلك الصوماليات إبراهيم الشيخ محدين هيا كلن قارة لقى تيسراكيش مريكان كائقة بلسان هول قلق الصوماليا كلن كان أيا وحا لغها اللي أرم الحريرة موسوقة لغو سميي سادكي راشينكي عيد مدى دنب كوا سي او توبر مريكان كا دنب وا عيد مو سيدا كمان دوسك او توبران سيقارة هنا اقا بلسان هول قلدا قاركا اه اي كدن كا الشباب وحانا ما مولاه او قعانتكو هيا مريكان كا لوان ايا waxaa soo baxday eed ku saabsan in la leexsaday raashinkii dawladda Mareykanka ugu talagashay ciidamada danaba xogo ay heshay shabeelle ayaa sheegaya in kulanka taliyaha ciidamada xooga dalka ee saraakiisha Mareykanka uu ku soo dhamaaday natiijo la'aan kadib markii dhinacyadu isku mari waayeen qodobadii miiska saarnaa taliyaha ayaa saraakiisha Mareykanka hordhigay in ay sii wadaan oo ay dardar geliyaan taageerada ay siiyaan dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidamada danaba saraakiisha Mareykanka ayaa dhankooda dalbaday kuna adkaystay in dawladda federaalka ay meel saarto musuqa saadka ciidamada danab iyo in la soo saaro natiijada baarista iyo ragii ku lugta lahaa musuqa oo la maxkamadeeyo dawladda Mareykanka ayaa joojisay taageerada saadka ee dawladda dhexe ay u marsiin jirtay ciidamada danab wixii ka dambeeyay markii ay soo ifbaxeen howlahan la xiriira musuqa Mareykanka ayaa ku adkaysanaya in kiiskan dawladdu ay soo cadeeyso waxaana dawladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyaa in kiiskan ay ku sameeyso baaris xoog leh si maxkamad loo soo taago shakhsiyaadkii ku lugta lahaa Mareykanka ayaa taageero xoog leh siiya dawladda federaalka Soomaaliya isagoo ka taageera dhinacyo badan oo la xiriira dhisidda ciidamada qalabeyntooda iyo in uu hawada sare ka taageero ciidamada dawladda ee ku jira howlgalka ka dhanka Al-Shabaab waa daafurka qorshaha daraasadda biisaarista magaalada Garowe caasimadda Puntland iyadoo si wadajir ay u daafureen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa iyo sidoo kale duqa degmada waxana ku weheliyay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano daafurka mashruucan oo lagu qabtay howlka dawladda hoose ee magaalada Garowe ayaa ugu horeentii waxa faahfaahin ka bixiyay madaxa mashruucan Nagaad Maxamed Cabdiraxmaan Gure magaalada waxa lagu sameeyay daraasad hordhac ah oo ka hadlaysa sidii ay biyaha loo maareyn lahaa waxaa la soo saaray 16 eriyo oo magaalada loo qaybiyay 16 ka eriyo waa meelaha ay daadadku ka dhici karaan sidoo kale qaabka drainage magaalada loo habayn karo iyadoo laga duulayo 6 eriyo waxa ku jirta inta dhisan iyo magaalada inta koraysa hadda waxa daraasadan lagu sameyn doonaa 30 km oo ka mid ah magaalada oo ah inta dhisan oo dhammaan koobaysa xaafadaha magaalada iyo hareeraheeda taad min la mida projectiga wuxuu socon doonaa 15 bilood oo bishii March ka soo bilaabatay haddana tiimkii shaqada qaban lahaa waa joogan hore ayay ka bilaabayaan waxaan rajaynaynaa bisha September 2024 in la soo gabagabeeyo daraasadda qaybta ugu horeysa oo aan rabno in markaas dhismaheeda la galo way adag tahay in dhammaan magaalada dhaqaale loo helo markii la eego baahida laakiin inkastoo lagu qiyaasay ilaa iyo 70 milyan faysiska koowaad laakiin iyadoo lacagtaas la doonayo haddirtan hordhac koowaad lacag cadadkeedu hadda waxay ka sheegay laakiin hadda diyaar ah ayaa lagu qaban doonaa waana diyaar markii daraasada soo dhamaato waxa la gali doonaa fulintii oo ay in qandaraaska la xaysiiyo sidoo kalena ay degmadu fuliiso marka waxa rajaynaynaa roobka ku xiga in magaalada ay hoobsan doonto iyadoo oo magaalada biyo mareenno caalami ah leh Sheikh Maxamuud Haaje oo kamid ah culimada diinka Puntland iyo sidoo kale gudoomiyaha gudiga horumarinta caasimada iyo mas'uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay waxaan ka mid ahay gudiga horumarinta caasimada Dr. Cabdan baa jooga afkooda ku hadli doona gudoomiyaha ah mar kale ayaan shirka bogaadinayaa hawshan ayaa wax ka baryaynaa inay inoo hagasho waliba dadka mas'uuliyiinta oo gacanta ku haya daacadnimoha looga shaqeeyo oo sidii loogu talagalay iyo barnaamijka loo dejiyey waa inuu u fulaa barnaamijkaas hadii ilaahay ayaa rajaynaynaa anagu ka gudi ahaan 5 sano ka shaqaynaynay magaalada tan 5 sano lacag ku dhow 1,300,000 baanu gelinay
oo anagu jeebkayaga iyo shirkad iyo dawlad midna aanan ka helin aan ka hadlay shacabka degan magaalada Tangaroo iyagu lacag taasiyada soo mariyay korontada iyo biyaha ay bil walba bixinayaan hal dollar ay ku dareen waxaan aaminsanahay marka lacag taasad u jeedaan waa hal dollar hal dollar oo la urushay inuu calculator qaato siduu ku gaari karo hal milyan iyo 300 bal aduun ku fiirsho markaas adno maxaad ka caysan hawl fiican inaan qabanay tii dawladda qaban lahayd annagu aanan qabanay waana soo wadnaayo bandhigayagii waa soo dhow yahay inaan bannaanka soo dhigno annagoo haddee la shaqaysanayna markii horetana magacowday dawladda hoose iyo guddigeedii markaa jiray haddana aanu weli sidii collaborationka kula wadno anigu markaan garoowa eegay caasimada dalka aan eegay saddex arrimood baa ii muuqday waxay ahayd tan maanta inuu u fadhino oo ah biyasaarka qashinsaarka iyo biyaha qadaad sidaa qodoba ii muuqday inay ka dhiman tahay magaalada bilicdeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda mashruucan oo ah mashruuc muhiim ah biyaha oo magaalada khatar weyn gelin kara khatar caafimaad iyo mid ma garanaysaa daad labadaba keeni kara meel halkan la yiraahdo xaafadda hodan guri baan anigu matalan waxaan kala baxay 2019-kii 47,000 muddo hadeer waxaan ku raadinayo 30,000 qofkii aan dhaho hodan buu ku yaalla wuxuu leeyahay hodan ma rabaano dhulkeedii baa qiimo dhacay guryaheedii baa qiimo dhacday waxaasuna maxay tahay suuliyada iyo waxa weeye baraagoho isku furma guryihii oo daad la tagay wadada bulsho aad aragtaan waxa baabiye waa biyo waxaan leeyahay shaqada aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka degmada gobolka wada shaqaynta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud iyo wasaaradda dowladda oo dhanbaba waxaan idinka rabaa inaan wada shaqaysano isku xiraano midnimo horumar isqabsi isku xiraan wada shaqayn biyasaarka garawee 200% bay u baahnay haarun baa ka hadlay oo maayarka iyo xoghayona way taabteen cid allaale ciddii biyasaarkaas uu marin u noqdo waxaan u leenaa u dulqaata mujtamac iyo bulshada iyo deegaankaba idinka u danaynaya u dulqaata xaafadeenna iyo magaaladeenna waa ka warqabnaa si biyuhu ku yihiin in allaale intii hadashay way ka hadashay duqa degmada garoowe cabdiqaadir gaadi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha puntland cabdi faarax juxa oo ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray ayaa dhankooda waxay faahfaahin ka bixiyeen mashruucan iyo sidoo kale baahida ay bulshada u qabto waxaad daraysan tihiin oo intiina badan aad ka hadashaan magaalada garoowe biyaha fadhiya degmadan aad baa loo soo waca laakiin maanta waxaynu ka baxnay oo aan rajaynay inuu gabagaba gaarno in magaalada biyaha laga saaro oo qof walba ku qanco gurigiisa iyo goobtiisa ilaahay idinkiisa waxaan ogahay xafadaha qaarkood sida uu sheegay nabadon haaruun